kulan wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kastood noola socotaan ku soo dhawaada barnaamijkan waan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo arrinta dacwada badda ee la xiriirta maxkamada heeg taasi oo la filayo maalinta bari ah in la dhageysto laakiin warar kala duwan ay ka soo baxayaan ka hor inta aan dhageysigaasi la gaar sida aad maqlayseen dowladda Kenya waxa ay soo saartay war rasmi ah oo sheegaya in ay gabi ahaanba isaga baxday dhageysiga dacwada barito la filayo in la dhageysto sida ay warbaahinta Kenya ku warantay dowladda Kenya ayaa waxa ay sabab uga dhigtay arintan in ay ka cabanayso in maxkamada aysan si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo waliba in maxkamada aysan doonaynin in ay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhigo dhageysiga kiiska iyada oo sabab looga dhigayo fayraska xanuunka corona. Dowladda Kenya marar kala duwan ayay codsatay in kiiskan dib loogu dhigo. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya arrintaa way ku kala aragtid wanaayeen, Soomaaliyana ma aysan rabin arrintaas iyada laakiin maxkamaddu dhowr jeer hore ayay Kenya sidii ay rabtay oo ahay dib u dhigidda dhinaca dacwada u yeeshay laakiin markan waa ay diiday maxkamada ICJ in ay gabi ahaanba arrintan dib u dhigto. Xeerlayaalaha guud ee waddanka Kenya Kihara Kiriuki ayaa waxa uu go'aanka dowladda ama Kenya ee maxkamada ICJ ay u gudbisay isbuucii la soo dhaafay xilli maalmo uun ay ka dhinayd bilaabidda dacwada iyo dhageysiga in la bilaabo waa sida uu sheegay Kihara oo ah xeerlayaha guud ee waddanka Kenya. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi Kenya waxay rajaynaysay in ay maxkamadda ku wargeliso in aysan ka qayb gelin dhageysiga kiiska ee bilaabanaya 15ka Maarso waxaa sidaasi lagu sheegay warqad uu xeerlaaliyaha guud ee waddanka Kenya u diray maxkamadda ICJ. Talaabadan lama filaanka ayaa imaanaysa iyada oo maalinta berita ah loo ballansan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay bilowdo dhageysiga dacwada muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto go'aanku ku soo beegmayaa xilli uu aad u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxaad ogeydeen muddooyinka u dambeeyay inuusan labada waddan xiriirkoodu wanaagsaneyn ayna gaartay heer la kala qaato safaaradaha oo safiirkii Soomaaliya ee waddanka Kenya fadhiyay Maxamed Axmed Nuur Tarsan loo yeeray halka sidoo kaleeto safiirkii dowladda Kenya ee Muqdisho la soo iriyay oo dowladda Soomaaliya u sheegtay inuu waddankiisa tashi ugu laabto. Qoraalka ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in ka qaybgalka dhageysiga kiiska ee garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay ay ka mid tahay qodobada ay diiday dowladda Kenya kalsoonina aan lagu qabi karin dhexdhexaadnimada waa sida ay hadalka u dhigeen. Master Kiriuki ayaa waxa uu ku dooday in kiiska dhanka Kenya uu inta badan gundigiisu yahay waxyaabo ay qareenadu sharaxayaan iyaga oo tusaale adeegsanaya isla markaana aan taasi lagu sameyn karin qaab maqal iyo muuqaal ah. Waa markii hore markii ay diideen in maqal iyo muuqaalka ay kaga qayb galaan. Kenya ayaa waxa ay ka cabanaysaa in dhageysiga loo qabto qaab maqal iyo muuqaala taasi oo Master Kiriuki uu sheegay in aysan ku habboonayn in kiis sidan u culus gabi ahaanba lagu sameeyo ama lagu qaado hab maqal iyo muuqaal. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya ayaa sidoo kaleeto qoraalka uu maxkamadda u gudbiyay ku sheegay in Kenya ay qareenno cusub qoratay isla markaana kulamo aysan yeelanin maadaama uu jiro fayraska corona sidaas darteedna aysan Kenya diyaar u ahayn xilligan ama aysan si wanaagsan u diyaar garoobin kiiska. Dowladda Kenya ayaa waxay shaqada ka ceyrisay qareennadii uga qayb galay dhageysigii 2019-kii waxayna ku dhaliishay tayada qaabkii ay dacwadooda u soo bandhigeen. Maxkamadda ayaa inta badan go'aanada ay gaarto marka ay go'aan gaarayso fulintooda waxay ku tashataa oo ay isku hadlaysaa golaha amaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kaasi oo sidii ay waxa ay rabaan ama qaabki ay doonayeen arrintaasi inay u fusho ay iyaga kala tashadaan mar walbana ay tahay cidda ay iskaashiga iyo xaqiijinta qorshayaashaas ay tahay. Kenya ayaa iminka waxay xubin aan joogto ahayn ka tahay golaha amaanka
ee qaramada midoobay. Taasina waa mid ka mid ah xabaha ee dawladda Kenya muddo ay raadinaysay lana leeyahay fursad ay u tahay xilligan marka la fiiriyo guud ahaan arinta la xiriirta qodobadaas iyo qodobo kale oo ilaa lix qodob ayay dawladda Kenya ku doodaysaa in aysan xilligan ugu diyaar garoobin suurtagal aysan u ahayn in ay ka qayb gasho waxaabaha iman kara oo ka iman kara keeskan ayay marka dad badan isweydiinayaan waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay shucuurtoodu aad u kacsan tahay aadna mooda dhammaantood meel walbo ay joogaan in ay fikrado kala duwan oo la xiriiray arinta badda ay gudbinayaan fariimo kala duwanna ay baahinayaan waxaa jira dad badan oo Yurub iyo meelo kale uga yimid oo magaalada ay jaamacada ku taalo maxkamada Heeg yimid kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan oo arintan ay wax ku ogaadaan masuuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay xeerlaaliyaha hore ee dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir xeerlaaliyaha hadda jooga ra'iisul wasaaraha ku xigeenka sidoo kale wakiilka gaarka ah ee wadamada Afrika iyo gacanka cadmeed u qaabilsan dawladda Soomaaliya Danjir Yusuf Garad ayaa isaguna ka mid ah iyo waliba masuuliyiin kale oo dawladda Soomaaliyeed moodin iyagu aad isugu diyaariyeen waxaana taagan guud ahaan waxyaabaha iman kara dawladda Kenya haday sidan kaga dhabayso maxkamaddu in ay dhici doonto bay u badan tahay dhageysiga maalinta bari ah sida marar badan ba dhacda in la sameyn doono in iyaga kiiskoodii horeeto ee 2019 Kenya wixii ay sheegtay uu meesha u ooli doono Soomaaliyana macluumaadkeeda la dhageysan doono kadib maadaama Kenya ka baxday in macluumaadka Soomaaliya horta la gudbisay iyo waxyaabaha ay sheegto iyo waxyaabihii dhawaan ama markii horeeto ka gaagaabsamay oo ay doonayaan inay si toos uga jawaabaan iyo waliba Kenya oo diiday iyo dib u dhigidii mararka kala duwan iyo waxyaabahaas oo dhan iyagu adeegsanayay Soomaaliya ay fariin gudbiso farriintaas marka waxay noqon doontaa in ay ama maxkamaddu ay go'aan ka gaarto oo go'aankaasi uu noqdo mid ama dib loogu dhigayo arrintan ama dawladda Kenya lagu qasbayo amaba go'aan Soomaaliya lagu siinayo lagaga gaaro waxaa kale oo dhici karta maadaama oo horeyna maxkamadda ICJ ay Kenya uga sheeganayso Kenya ay markii hore lahayd maxkamadani uma qalanto inay keeska qaado maantana haddana ay ku eedeeyeen inaysan cadaalad ahayn oo inay ka eexdaan Soomaaliya uga eexdeen ay ku eedeeyeen arinta lafteedu wax weyn bay u dhintay kiiska Kenya iyo doodoodi wax weyn bay u dhimeysa sababtu waxay tahay maxkamad caalami oo international ah oo maxkamadda ICJ ah in aad ku tilmaanto ama tilmaanta noocaas aad ka bixiso waa arin weyn oo eedeyn weyn oo culus ah waxayna noqon doontaa mid ka mid ah waxyaabaha dhawaan Kenya lagu qabsan doono hadii ay timaado xitaa maxkamadda horteeda waxaabaha uu codsanayay sidoo kale ta xeerlaaliyaha waddan Kenya wuxuu ahaa in uu maxkamadda inta uusan kiisku bilaabanin ka hor maxkamadda la siiyo horteeda in uu 30 daqiiqo ugu yaraan uu ka jeediyo khudbad uu kaga waramayo xaaladda Kenya caqabadaha haysta iyo sida uu wax ka noqday laakiin maxkamaddu arintaas iyada ma ayna ka soo jawaabin waa sida dawladda Kenya ay sheegtay in arinta iyada ama qodobka kamida oo kamida qodobadii warqada ku qoraa aan looga soo jawaab. Kulay Kenya waxyaabo kala duwan ayay isu geygeysatay waxyaabahaasi kala duwanaa iyada ama danha u aragto dad badan ba waxay leeyihiin waxba meesha ku haynin bay aragtay dad kaleeta waxay leeyihiin maya waxay doonayaan inay arinta sii xumeeyaan oo xaaladda ay sii socoto dadka qaar ba waxay leeyihiin maya Kenya waxay doonaysaa inay halka ciidamo geysan inay xoogba meeshan ku haysato qorr kala duwan laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiqa kiiskan uu maxkamadda hor yaallo si dhib yara uusan cidi isooga qaadanaynin oo ayna cidi u dhahaynin annagaasaan doona ka yeelayna waxaadna moodaa hadda inta muuqata inay dawladda Soomaaliya ay gacan sarrayso ayaad moodaa laakiin waan ka warsugaynaa kama dambaysta iyo halka ay wax ku soo gabagaboobaan iyo dhulkan khayraadka badani ku jiro oo dawladda Soomaaliya gebi ahaanba sumcad weyn iyo guul weyn bay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hoggaanka hadda haya u noqon doontaa haddii lagu guuleysto dadka qaar waxay leeyihiin dawladda Kenya waxaabaha arrintan uu wareejinayso inuu hoggaanka maanta jooga ka tago ayay doonaysaa haddii hoggaanka maanta ka tago hoggaanka cusub ee yimaada way adag tahay in ay gorgortan kala galaan mid ka bedelan midka maanta yaala sababtoo ah 2014
وحاجة جي محكمة دا كيس كان حسن شغل محمود بقية أو حلقة اسم دحوينها الصومالية ها قوان كان محكمة دوني قادة كرتانا وقت قاسية دا هبا لقار وحي باسر أن مركة آذ في رسو وحي نقونا يسا إن نين صومالي وسياسي أو أرهنتا سيادة دا تنازل كان موجين دونا إنو سنجير دونين داد بدن بوحي ليهن دولة دا كينيا ee ashuun bay ku adimaysaa oo meel khaldan bay wax ka eegtay toobin bay laf ku haysaa laakiin bal waan arki doonaa halka ay gabi ahaan arrimahaasi ku dambeeyaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.